odayaasha iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ceelbuux ayaa ku baaqay in bulshada kulan wadatashi ay la yeelato si maamul rasmi ah loogu sameyn lahaa deegaankaasi. Wariyeena Axmed Canshuur ayaa warbixintan inoo haya. odayaal iyo waxgarad ku nool degmada ceelbuux ee gobolka Nisanaaga ayaa sheegay guddidii dhowaanta loo magacaabay ee ku meel gaarka ahayd muddadii 6 bilood inay ka dhammaatay, maantana loo baahan yahay in markaasi guddi cusub rasmi ah loo sameeyo degmada ceelbuux ee gobolka Sanaag. Waa kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya. Raxmaan Raxiim, baaqa halkanka waxaanu isugu nimiyey shirkan jaraa'idda aanu qabanay, waanu isugu nimiyey. Waxaanu halkan ku cadaynaynaa guddidii magaalada ceelbuux oo waqti kooban loo cayimay, waqtigeedii inuu dhammaaday 6 bilood bay ahayd, waxay dhaaftay 2 bilood iyo bar bay dhaaftay. Ilaa intaa waqtiga ah inay iyagu jawaab soo gudbiyaan oo yidhaahdaan waqtigii waa naga dhammaaday, talaha laysugu yimaado ayaanu eegaynay. Sugidii in badan ayaanu eegnay, qoladii way si jeclaysiiyeen inay hawshooda horu sidooda u sii wataan. Waqtiguna 6 bilood buu ahaa. Waxaanu halkan ku cadaynaynaa oo shirka jaraa'id u qabannay oo duqeytida iyo waxgaradka ceelbuux haddaanu lahay, waxaanu isla garanay waqtigii inuu dhammaaday. Bulshada ceelbuux waxaan lagu baaqaynaa waqtigeedii iyo guddidee shirka jaraa'id aan isugu nimi daaran arrimaha iyo masiirka magaalada ceelbuux, iyadoo ceelbuux markii hore ay ka jirtay guddi sharciyeysan, qalalaasad dabadeed xal mooday in guddi todoba ka samaysan todoba xubnood ah in loo sii dhiibo si kumeel gaar ah, muddana loo sameeyey. Muddadaas waa ahayd 6 bilood. 6 bilood way dhammaatay, magaaladuna kumeel gaar kuma sii jiri karto. Waxaanu ugu baaqaynaa ciddii danaynaysa ceelbuux iyo ciddii waxtarkeedaba wadaba inaanan laga hor istaagayn ee lagu hagaajinayo maayirka magaalada ceelbuux. Guddidaasuna waqtigeedu dhammaaday. Taas ayaa waxaanu rabnaa inaanu baaqaas iftiimino. Guddidii 6 bilood ahaa sidaa loo sheegay, waqtigii wuu ka dhammaaday. 6 bilood way dhammaatay, 2 bilood baa ka dhammeeyey. Waxqabadkoodu runtii anigu duri maayo hadda inay wax qabteen waaba dhici karta, laakiin waqtigii waa ka dhammaaday. Waxaan u sheegayaa marka ciddii wax u wada ceelbuux oo danaynaysa inay wax tarto ama wax ka qabato oo mujtamaca faraha badan oo ku nool wax u qabato, waxay kala soo xiriirayaan haddaanu nahay odayaashan xafladda qabtay oo badan, iyo inta mujtamaca nagu heeran oo badanba oo magaalada joogtaba. Maayarka magaalada Axmed Cali Salaad baa lagala soo xiriirayaa bulshada reer ceelbuux iyo inta ay xukunto oo baaqaasi yahay magaalada guddidii 6 biloodka ahayd oo kumeel gaarka ahayd in waqtigii ka dhammaaday oo hadda ay dhaaftay 2 bilood iyo dheeraad. Marka waxaa halkan waxgaradka iyo odayaashu ay isugu yimaadeen oo isla garteen guddidan waqtigeedii dhacay, haddana hawshii lagu ogyahay inta guddi laga soo samaysanayo duqa magaalada maayarka Axmed Cali Salaad waxqabadkii guddidii hore iyona waxa ka sheekeeyey oday Cabdulla Dhaaya ka sheekeeyey. Dhammaan cid walba oo ay khusayso, haddii ay tahay hay-adaha dowliga ah iyo kuwa maxalliga ah, haddii ay tahay maayarada iyo barasaabada gobollada u jooga ee maamulada hareeraha dhaga xiga, cid walba ay khusayso baaqan, waxaan u sheegaynaa inaanay guddidaasi matalin ceelbuux. Waqtigii loogu talagalay inuu ka dhammaaday, in wixii ay u hayaan ceelbuux ama masiirka ceelbuux ay kaga qayb qaadanayaan ay u soo mariyaan maayarka magaalada ceelbuux ee Axmed Cali Salaad, isagaa markaa ummadda wixii u hagayaan wax u qabanaya, isaga arrintaasi u xilsaaran tahay aanu uga dambeeyay inuu waqtigeedii dhammaaday, inayna deegaanku u yahay deegaan aan maamul la'aan hadda lagu eegi karin, uu yahay deegaan ballaaran oo la rabo in si degdega loo sameeyo loogu sameeyo maamulkii haagi lahaa ama horumarin lahaa. Waxaan baaqaas u soo jeedinaynaa hadday tahay maamullo iyo hadday tahay hay-adaba iyo ciddii kaloo ay qusaysaba in ay ogaadaan sida odayaasha hore u sheegeen inay dhammaatay
xilligii oo ay tahay halkay ka ahayd lix bilood hadda sagaal bilood ka tahay wax guddida haatan muddada lix bilood soo haysay maamulka degmada ceelba ee gobolka Niisanaaga ayaa muddo lix bilooda loo qabtay oo ku meel gaara lixdii biloodna haatan ay markaasi ay dhammaatay odayaashii waxgaradkuna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan markaasi loogu sameeyo degmadan ceelba maamul cusub guddidan ayaa hore waxaa u magacaabay suldaanka guud ee beelaha harti suldaan siciir suldaan cabdisalaan haatana looga fadhiyo inuu markaasi arrintaasi uu gudaha usoo galo oo maamul kale oo rasmiga u sameeyo degmadan ceelba ee gobolka Niisanaag waa axmed cabdilaahi ciise axmed cashuur telefishinka caalamiga soomaali news tv degmada ceelba